ماريا تدو ماشي وينك ماريا او كسود واتيجو كسود كتبوتي عوضن كاني محل لنا هاي جعلتي جوليستي انا او اه سكهنت اقتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي قيمة قدر أنت يوم مدن عمل قصوى دافها عالم كاكا قصوى كنت عايسي قصوى وركي قاية وعاشي دباء قصوى قاري سوى وعنوى ونقسن أتي تأكل إنك أقول ريب سوى بغضوى كاعد سنين تسكريب تيسار تو أولي بهذه شهر قري سوى أولاك تناصر مركز موضوع هذا لك قصوى بغتنا فضلها المامي ناتكو من تعافي ما تقبع أو يحي فكر كاكا حقه وسيب قلت سوى داكتو أبا با يوحي عصب igow waraayso waxa do maqashan aan ka fiirso asaad ilo soo dhaafay ibraa bulshadu ku galato waxa si weyn u hadalhayeen awaal aadan iyo waliba xabskiisa cusub taaso si kadiiso loogu arkay isagoo ku soo dhaweeyay wadanka Djibouti halkaas oo ay waliba ay dad badan ay kala soo qayb galeen kuwaas oo ah asxaabtiisa ugu dhow cadeeyeen jacaylka hirgalay iyo waliba jacaylka cusub ee awaal aadan iyo waliba gabadha cusub ee uu xiriirka inta badan kala dhaxeeyay kuwaas oo qarsoodi ahaa bay dhayn waliba haddii uu fara badan Ibrahim bulshada saacadii la soo dhaafay si weyn loogu hadalhayay kuwaas oo soo bandhigayay jacaylka cusub ayaa sheegay gabi ahaan bayna qarsoonayd in badan mudan la raadinayay markii xisbiyada ay kala boqoleen iyo awaal aadan ilaa haddana lama arag isagoo meelaha wax ka hadlaya ama waxyaabo kale ah ka sheegayo ilaa hadda dad iyo badan ayaa yiro ku jawaareysanayeen awaal aadan markii ay isaga iyo aroos ay dhigteen raxma xasan sidoo kale ogtiin dad iyo gaafaraha badan ee ka filicinaya ayaa sheegay in aan waxba ka jirin kuwaas waliba raxma xasanna ay tahay gabadh marwa la qabana markii ay raxma xasan waliba awaal aadan ay si wada jir uga hadleen arinta oo sheegayna inay heesaysiin ay soo baxday buraha bulshadana lagu soo fasaxay taas waliba youtube badan lagu arkay hadaba si ka isa ayaa hadda loo arkay isagoo gacanta haysta ama ku soo dhaweynaya ubaxa loo yaqaan casaaga kaasoo ka dhigan jacayl iyo weliba muxuub kalgacayl kaasoo weliba halkaa uu laabta ku geliyay markii dambena asxaabta ay soo dhaweynayeen ay faahfaahin ka bixiyeen sheegeenna in ay tahay jacaylka cusub iyo weliba kalgacaylka hirgalay inta badan loo soo samreeyay kadibna kulmay adoo buraha bulshada ayaa saacadii la soo dhaafay si weyn looga dheehanayo cawaal aadan iyo weliba dareenka kalgacayl ee ku sugan iyo weliba sida uu reenraynta iyo farxadda wejigiisu u beddelan yahay muddo dheer oo bilaa xiriir uu ahaa kadib waxa in badanba ay xogxogeysay iyo weliba jacayl ay dhexmarayay gabadhaas hadda wada arkayseen taasoo in muddaba ay is raadinayeen haddaba dad iyo baa siyaabo khaldan faraha bulshada saacadii la soo dhaafay siyaabo khaldan uga filcelinayay taasoo ay sheegayaan inaan waxba ka jirin iyo weliba waana gabadh la qabo waa sida hadalka u dhigayeen dad iyo kale faraha bulshada siyaabo khaldan uga afalcelinayay kuwaas oo weliba mar walba caadeystay inay dad iyo wax ka faafiyaan been abuura haddaba jacaylka cusub ee sida ka iska loo wada aragay cawaal aadan iyo weliba xaajeediisa ayaan la loogan halka uu ka soo bilaabmay halka uu ku dhammaan doone dad iyo fara badan oo buraha bulshada isticmaala ayaa ku jahwareer arrintan kadiska ay hal mar dhacday ee aan horeba loo arag hadaba buraha bulshada ayaa maalmihii u dambeeyay si weyn loogu hadalhayay cawaal aadan halka uu ka dhacay iyo meesha uu waaday markii ay soo dhajiyeen heesa isaga iyo wada qaadeen raxma xasan oo lagu arkay halkaas waliba ay taashidatay isaguna uu sitay suud ay dhahaana waa aroos welibana ibraha bulshada kusoo faafiyeen ilaa ay cawaale iyo hadlee raxma xasan oo sheegeen waxyaabaha ay soo faafinayeen kuwa waxyaabaha kala doona inaanay waxba ka jirin saliya raadtoona lahayn haddaba tan imigana ay arkeen ayaa ibraha bulshada saacadii la soo dhaafay si weyn loogu hadalayay taasoo ay in mudaaba raadinayeen bal cawaale halka uu galay halka uu ku sugan yahay iyo masiixiis wixii kala qabsaday haddaba dad iyo badan ibraha bulshada ku jahwareersan kuwaasoo mar walba wixii dhacaba dhinac kale u qaada ayaa saacadii la soo dhaafay si weyn u hadalhayay sheegayeena xaaska cusub ee uu qabo inay ahayd xaas cusub hore ugu joogtay balse ay joogtay waddanka Austria oo sida hadalka u dhigayaana dadee waqa halka ay qaar kalena leeyihiin waa jacayl cusub waxaba afkooda ayay ka qirteen oo asxaabta soo dhaweynaysay xaajiyadda ayaa sheegayay siday wax u jiraan muxubada iyagoo sheegay jacaylkii hirgalay ama jacaylkii guuleystay wa sida hadalka u dhigayeena dadeebga soo dhaweynay
هذا بدأ يو كуча وراء سنا أرنتن أولي با لنا عيو قادام بكران لا يا كуча وراء أرنتن أي تهيبة هذا ببرامج ده أنا وحيدة دي أنا قوم من وحيدة دي إدلهام تيمبا السلام عليكم.